السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا تقول عنه ونسيد ريانتي بخيرت غالقة وعوح اللوغو فرحة بصنديل وانين كعانه جيغة صومالي دي دكتور أودن وحاو آدو حسي أو عانكي يو حسيد يو آدو لبنا مقرانيسا نو أمانة يي كودة لوليا يدامان ومدى صومالي دو ديري يي با ما شاء الله تاسو كموچيني ندرينكا يفرحادة ولا غيبسان يو كودة لوليا ما دابي تاي مالنتي صوماليا تلياني إركا يودرتاي وايهي سيكستويا حاتبا رير صوماليا دمان مدى صوماليا دان دمان ميل كستوي چوغان دل يدبد روحان دلي نما يوهو حنباليو سند كاسين تكيسا مالتا مالن تيدا ايانتا ايان تيدا ونما يلحي بشبش يبر واغاهي نقودة غارسيو ألا يعسك بان ليهي ونما يوهو الله مغالك المغال آديسو تيتيوية بصندير وحبيانا هادو لدي قودة لني إلما دي إلا دعوضة مغالك إلا فرصة دارتا إلا دعوضة أنا عالم كله ليا عالم كله حياة برامج نمستيرن بوها برامج كان في ليا إن دراع سودين دانا إن فرحان دراع دراع فرحان دراع إن سودين دانا شنو كيس سودين دانا بحنا أركينا نيكا بصندير هو طب ملا بدار لكن وحصة ما يو حيرة إذا جا عندي سكوح يكتب بدار تقصة ما يستا وانين ده ليرة وانين جيجي الصومال ده عنك وانين شريستي سا يو خميس بوربورنا دبي عيا دومهن يا مراقب تطبق حسا أدلوش عليه إن لا في فرصه ونيت هل أنت فربضن لا أرنتي أك إنه عن كيا هاي أي أدو يا قنن أدن لاقة تعوضه أدن لاقة تاجره إن جيجا الصومالي ده يوقي هاي وسببته وعلن كي الصومالي سقطي وسببته فرحة ومدة الصومالي ولا غيب سنة يو وسببته مقرن هسا een umadii Soomaaliyeedna inay la wada yaabtahay oo ay meel walba u soo dhigteen waxa weeye pasantir wani jiraaya wanurti si fiican uga samka ninkan de Soomaalidu caadi bay u la wareegtay ama caadi bay u la wareegney sababtan loo wareegnay waxa weeye inaga urntii garanaysa aan ugu dalka uu dhashay ee wax u jiro ee uu jilaaga u yahay aan kama aha sidoo uu aan ugu yahay dalka Soomaalida ama geyga Soomaalida diktoran een si kastoo ay haatan adoo wax runtii aad loogu farxo oo aad loo boogaadiyo een masha Allah waxa leenay di kulli afkeena fahmi maayo oo laakiin de wax weeye dad badan oo Soomaali barkii oo kula diraac tankis meela ku soo qoray ee wiil diraac baasaga de loo yaqaana laakiin basandiir tahay mahadsanid shukran tankis basandiir oo noo hanbaliyay basandiir oo Soomaali u kacay marka ma waarkay sawiradiisiin la soo dhigayo umad Soomaali soo dhigayso laakiin taa af Soomaaligeena ma fahmayo ma qoraalkeen anyway laakiin uu dareensan yahay inuu yahay nin aan jecelahay oo aynu wadano oo aynu taageerno umad Soomaali dhana ay wada taageerto inuu yahay woogi waa sababta ku kaliftay markaa isaguna inuu calankoodi soo qaato ama calankeenii soo qaato kadibna calanka umad Soomaali dhana la wadaago barta u babiyo waan ku yiri kooda luuliyo la qaato kulli su'aal kala duwan baa la weydiinayaa nin wariyaha ama nin saxuufiya baa la fadhiya urti aadna isku afkaranayaan afkoodana kula hadlayay maran arkayay marka english international ka laga tago afka dalkiisu kula hadlayay marka waxaan filayaa wiil Soomaaliyeed weeyaan oo aan garanayn in wiil Soomaaliyeed yahay oo iska cadahay laakiin waxaan filayaa inuu in badan ku noolaa dalkaas oo afkooda iyo luqadooda u bartay de waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan dig hanbaliyo kooda luuliyay digu hanbaliyanaya aad boo maasatiin asxaabadan baalkay ugu lahaa waxaad nagu soo hambalyay laadahay waa run waa qasabtaas inaan idii hambalyayo inaan idii wadaago idinku wixii farxad ah iyo wixii hambalyay ah idinkoo nala wadaagtaan waxa la yiri nin walba sida kugu lisa aa loogu hambeeyaa marka annaguna waa idii wax hambeynaynaa
in kasta oo iyaguna runtii 18 ka may xusta 18 ka may iguna dabaal degta maxleeye wama sidhiin in kasta oo budlaan markay iyaduna sanad gudeed qabsan soo xusta wama sidhiin kirarka shanaad wama sidhiin jabuuti oo intay no jirta wama sidhiin Soomaaliya wama sidhiin ruuxanka umadeenii boqolaal iyo kootan calanbiisitaan mid walba maalin bu sameystay mid walba maalin bu leeyahay mid walbana midiisay lagu tixgeliyo lagu qasbay coach gudada ah maxalladeedii waa ka kac ku bidadaa waa ka kac wargaysiga ku taada waa ka kac ku jigjiga ku taada waa ka kac ku soo ku taada waa ka kac mid kasta xweeye in waxa uu rabo lagu tixgeliyo ilaahay khatmada khair ayuu khatimo intii muqaal muqaal ku xukumi doona xadiga tigaya sida iyo amaana allah laakiise calanka soomaaliya blue iyo calanka ugu horeeyay ee dhulka geeyga Soomaalida laga taago waa calanka facweyn calamada kale oo dhan marka had socoto waa calanka kaliya ee umada Soomaaliyeed hal mar ku wada midowday hal mar wada sheegteen mar quraan ka wada dareereen in badani oo maanta calamaan badan oo kale ay jiraan oo aan laba ahayn saddex ahayn afar ahayn shan ahayn marka wax weey ilaahay qaatumada khair hayno u qatimo Soomaalida way iska laalaadaa way kala lulataa ee dadkuna inay si fiican wada socdaan yeen kala tagaan wax ay ku dhaanta male ma kala tagayaan ma wada soconayaan wada tashan mayno kala tagi mayno tabtaasan ahaanina midan weeye aan ku taliyo ii talin miisid adigu ii tali waa ku talin maayo marka alaabna xarista marxumadaana heesta lahayd waa heesiyaduna aad u facweyn aad iyo bawmaasatay meel baa ku degdegayaa intii muqaal muqaal ka xigmo danaxdigeedkiya sidaayo amaan allah we love you dhammaantiinba.